بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبين نستعين على امر الدين والدين وحرنتي هذه نص سلام يا صحافه iyo gudoomiyaha gudada qadarasada iyo gudada qadarasada een halka waan tan waxaan ku kulanay oo shaqadii caadiga ahayd ee ka dhaxaysay gudada maali gudada dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga iyo gudada qadarasada qaranka ayaa runtii iska wareysanaynay een waxaan runtii ka wareysay ka dhageysanayna warbixin iyo runtii isbarasho een runtii si wanaagsan baan isoo noo warbixiyeen shaqada qaranka u hayaan iyo halka ay marayso een aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allahu ta'ala een waa shaqeyn imada ay gudada cusub tahay waa shaqeyntii ugu horeysay bay ahayd is aragii koowaad bay ahayd een seenu waa shaqeyn lahayn ee shaqada uu sii wadi lahayn baan runtii ka wada hadlaynay aad baan ugu mahadcelinaynaa gudida runtii qandaraasyada sida ay warbixinta waxaan noo siiyeen aad iyo aad baan mahadsanahay saaka waxaan kulan la yeelanay gudida dhaqaalaha gudi hoosaadka golaha wakiilada een kulankaas oo ahaa isxogureysi iyo isbarasho wixii su'aalo ayna weydiiyeen gudida waan uga jawaabnay aad iyo aad baan mahadsantahay hawlaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil dahabshiil group